kulanti wanaagsan ku soo dhawaada qodobkeena farangaynta ee caawa waxaynu ku eegi doonaa Abu Aan Cabdiraxmaan Abees oo ah qoraaga buuga Mayal oo saddex beer uu ka hor magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay ayaa xukuumadda Soomaaliland maalintii shalay xidhay isla maantana waxa lagu xukumay sanad iyo lix bilood oo xadiga waddaba waxa qodobka farangaynta caawa ay gala qayb qaadan doona Xamse Xirsi Xayid oo kamida wariyashay masuuliyiinta telefishinka CBA isla markaasna kamid ah bahda sharciyaqaanada Xamse soo dhawow balxariga Cabdiraxmaan Abees 24 saacadood gudahood ay raahdeen ayaa la xiray isla markaasna la xukumay xukuumadu shalay markay hadashay ama ciidanku markay hadleen waxay sheegeen in waalid caasinimo loo xiray inkastoo qoyska Cabdiraxmaan arinta ku kala jabay bal arintan Cabdiraxmaan iyo sida sharciyaqaanadu uga hadleen iyo xarigiisa iyo soo dhawow Xamse aan aad u mahadsantahay Cali qoraa abwaan Cabdiraxmaan Ibraahin Abees haddii dib ugu noqono 2 February sanadkan aynu ku jirno waxa uu soo bandhigay buug in badan ay dadku hadal hayeen oo loogu magacdaray Mayal buugga laftiisa taariikho kala duwan soo maray oo Cabdiraxmaan uu qoraaga ka ahaa kaasoo kaga hadlay dhacdooyin fara badan oo taagnaa sidoo kalena buugaasi xukuumadda hore ayaa wax yirtay oo ay diiday in lagu soo bandhigo deegaanada Soomaaliland iyo Hargeysaba akhirki waa loo ogolaaday buuggii oo buugga laftiisa xorriyadiisii dib u helay waana taariikhda markii buug la xidho inkastoo buugaag kalaba la xidhay oo buugaagta waxaa loo eegaa dhaqan iyo diinta inay ka hor imanayaan laakiin buuggan Cabdiraxmaan adigu tacadiyo ka hadlay tacadiyadaasi oo ku saabsanaa welibana mar la xidhay Cabdiraxmaan laftiisa uu la kulmay oo isaga laftiisa markhaatigii uu ka mid ahaa noolaa oo arkay dhacdooyinkaasi haddana Cabdiraxmaan walaalkii baa dhintay Ilaahay naxariisto jannada ka waraabiye Cabdiraxmaan dalka dibadiisa ku maqnaa kabacdi dalka ayuu dib ugu soo laabtay suu geerida walaalkii oo nin ciidan uu dilay inuu ka qayb galo Cabdiraxmaan sidii buu ku joogay buugiisi Mayal ayaa muddo kabacdi oo bilo kabacdina lagu soo madhigay magaalada Hargeysa oo maalmo laga joogo mar kaliya haddana waxay isbedelay saaxadii hadal hayntii buugii in Cabdiraxmaan laftiisii ciidamadu ay xidheen dadku markaas siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen Cabdiraxmaan dowladda xidhay Cabdiraxmaan buugiisi baa laga soo horjeedsaday waxyaalaha gudihiisa ku qoran laakiin ciidamada booliisku way iska difaaceen eedaasi oo Cabdiraxmaan aabihii oo Ibraahin Abeesa ayaa hadlay waxaanu sheegay in waaran soo qabashaa ay Cabdiraxmaan la raadinayeen ilaa 4 bishii February sidaasna Cabdiraxmaan ay ciidamada ku soo qabteen waalidkiina ay dhibana ka yihiin Cabdiraxmaan kaliya marka Ibraahin Abeeso aabihi wuxuu sheegay as waalidiin in lagu xiro muddo 7 sano oo adigu jiray inaanu wixii dhalashadiisa kadib inaanu soo eegin aabihi haddana daqiiqada ka bacdi waxaan aragnay hooyadii oo leh inankaygu casil waalidiin maaha ma jecliye inaan arrintaa hoos ugu daadegno waa arrin qoys laakiin saaka haddana mar kale oo ay arrintii isbedeshay maxkamadda degmada la hor keenay Cabdiraxmaan waxaana lagu xukumay sanad iyo lix bilood dadku way aad bay arrintaasi u qaribsadeen oo dhacdo ku cusub sharcigo kale maadaama caswaalidiinta dabcan calow haddaan dib ugu noqono waalidku wuu ka caban karaa ubadkiisa amba awlaadiisa laamaha sharcigana uu la tiigsan karaa laakiin maxkamadda degmada oo ah cidda kiiska qaadaysa waxay ka codsanayaa waalidku in idmin wax la yiraahdo loogu sameeyo laakiin waqtigu ay xadiday muxuu yahay iyadoo welibana cadeymada waalidkii laga doonayo oo la diidayo xuquuqaad fara badan oo ubadku leeyihiin inay halkaasi kulmaan lix bilood baa loogu talagalay calow in caswaalideyna welibana idmin bow ayaa sharcigu dhigaya lixdii bilood lama qaadanay sanad iyo lix bilood baa loo dhiibay Cabdiraxmaan marka xadigiisu waa sida dad kale oo siyaasiyiin ka hadlo xisbiga wadani kamid yahay waxay laamaha garsoorka ku eedeeyeen in Cabdiraxmaan aanu helin xuquuqaadkii sharciga Soomaaliland uu damaanad qaaday oo kamid yahay inuu helo qareen isla markaasna waqti dacwadiisa lagu dhageysto la helo
sidoo kalena in Cabdiraxmaan kiiskiisu uu noqday mid jojooba oo maxkamaddu intay maamulatay isla markaasna ay xukun ku riday arintaasi marka wulibana sharciyaqaana kalena waxay iyaga laftoodu doodka keeneen qodobkan aan sheegayne ee ah sanadka iyo lixda bilood ee xadhiga inuu aanu ahayn sharci waafaqsan uu ahaa in Cabdiraxmaan loo maro dariiqa sharciga ah isla markaasna lix bilood oo edbina maadaama uu waalidkiisa wulibana yahay wulibana loo eegayo qodobo sharci oo ku soo bandhigi karayo maxkamadda horteeda oo la dhageysanayo wulibana marag iyo markhaati ay yeelanayso laakiin may dhicin caliyo waagaag maadaama bahda sharciga ah xamsu kamid tahay arintani sawir noocee ah ayay Soomaaliland ka gudbinaysaa marka la eego afrilaatan saacadood gudahood ayadaanu cid u dooda ama aanu sharci yaqaan qabsanin si jujuub ah arintiisa lagu horta calow waad mahadsan tahay horta qof kasta oo muwaadina wala dacweyn karaa isaguna wax uu dacweyn karaa laakiin waxa lagama maarmaan u ah inuu helo xuquuqaadkii uu qofka asaasiga u leeyahay in dacwada loo maro inuu qofkani qareen helo welibana amba inuu helo la taliyo sharci oo welibana ka tala siiya kiiskiisan lagu haysto ciday doonta ha soo dacweyso waalidkee soo dacweeyo ama cid kaloo dhibana ka ah ha soo dacweeyaan laakiin waxaanu arrintan u arkaa anigu shaqsiyan inay tahay arrin sharciga baalmarsan maadaama oo aan la tixgelinin wixii xeer ku dhigayay ee ahayn lix bilood qofka caasi waalidiinka welibana xeer ku dhigayay in edbin loo sameeyo in la baalmaray aad buu mahadsan yahay xamse ee qodobkeena falanqaynta ayaa intaas ku eeg وفي أب وابلكيشن عصري أو قطر عيادي إذا ماليات سيدا ساد سهل إفسي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيادي جيز جاسين تا أكوسور تقرين عيانا صومالية قيمة جوك صور الكرتير وفي أب كلاس ودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكوحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا